السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhamaantiin waa idin salaamay meel kastaa joogtiin kusoo dhawaada oo maxamed jaanar waa idinkaga mahadcelinaa like share comment dhiibtiin dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa dadkii horena waa u mahadcelinaa kulligiin xafidullah insha allah maanta waxaan rabaa inaan sameeyo tan basbuusadan diyaarka ah ya basbuusa middle eastern somalina cake waaye macnaha xalaal waaye waa ujeediin ya marka basbuusadaasaan rabaa inaan sameeyo sida layskugu dardaraay iyo waxyaabaha layskugu dardaraay aan ku dardaro waxyaabana aan ka boodo oo iska dhaafo marka yacni aan aragno waxa aan ka sameeyo iyo sida aan waxyeelo insha allah tan ayadoo saddex shay kaliya aan ka sameeyahay saan ay tahay oo saan aan u sameeyey way ku jirtaa jaamaralka saddex shaylee laga sameeyey oo maxay samaliina iyo sokor iyo waxyaabahaas ka fiirso haddii aad rabtid tan diyaarka ahna waana waa tan ayadana maasha allah marka waxaa la dhahay yogor ku dar marka ugu horeysa waxyaabaha aan bedelayn waxaa ka mid ah yogor in lagu daro yogor ma haysto caanolo aa lagu daraa caanolo aa lagu daraa waxaa diili waaye waxaa kale inaa lagu dara waaye caanolo bakeriyan shubaa ya bun hadiili waaye bedelkiisaa la helaa la dhahay ya marka ugu horeyskan aan ka bedelayna kaas waaye marka waasoo kaasa waxaa dhan diyaari u yihiin caanahaas lo-da ah ama yogor waxaa rabtida ku darsahe laakiin meesha yogor a ku qoran aan yogor hadda ma haayo waa idiin sheegay maasha allah marka waxaa la sameynaa kana waa ku dareynaa caanaha intaas ku darna lama dhihin laakiin anakaa qayaasaheyno ya intaas ku darna lama dhihin laakiin anakaa qayaasaheyno bakeri waaye hadda inta soo hartana waa arkeynaa haabaatana ya waa taas caanaha haaf bakeri insha allah aa lagu daray marka intaa kudarayna intaan kudarayna insha allah dhaladan saliidaa marihaa saliid ya saliidaa si fiican marihaa sayna nooga dhigdhigin insha allah ujeedin waataas waa soo dhaariyey waakaas waa inaa sisintaa insha allah ya haddaa firintijeer haysatid wax yar geli ya haddaadan haysanina meel qabow xoogaa yar dhig si ay u dhegto insha allah marka ani maadaama aa hadda ilaahay hadduu yiraa firinjijeer aan haysto firinjeerkaa gelina waa intusaa wixii aan sameeyo waakaas 400 gram waaye ya dukaamada turkiga iyo carabtaa laga helaa ya insha allah haddaa jeclaateenna waakaasa haddii kale aa rabtiin iyadoo caadi loo sameyhaayo oo ilaa dhammaad la sameyhaayona jaanalkay ku jirtaa eid recipe ku qor ama maxamed waa arkaysaa insha allah ama macmacaanka iida ku qor waa arkaysaa insha allah waxaa kaloo jirto
in la dhahay sokorta korka looga shubaayo ama sirobka, yacni waxaa ka dhigtaa 450 gram oo sokor ah. 450 too much waay, ma rabno anaka. Waa bedeleynaa iyadana, tanaan ka dhigeynaa ya. Waa kana raali ahaada. Mar hore aan soo cabiray, waa idin tusaayay, haddana 225 waay. 400 oo laba loo qaybiyey qaybaan ka dhigay, ani sokorta waa iska yareeyey. Adi haddaa rabtid 450 ku darso bakeri waay, bakeriga sokorta ah waay, laba bakeriya ku daray. Macnaha haddii aa 450 aa warkooda u raacdo ya, laba bakeri oo saas ah aa maxay inta ku daray ilaahira ya. Alahan le ilaahi hanu daaweeyo, allahna uu anfaco. 450 ma ahan ya. Waa kana waatan biyo half biyo, waata liin dhanaan, liin dhanaan muku qorneen meesha, laakiin anaa ku daray dhadhanay u yeelee. 450 biyo oo maxay ahayd toy sokor ah iyo 400 biyo ahay dhaheen. Marka waxaas anaka wax kaba bedelnay, waa aragteen sheekada sayta. Kana waa kana ninki rabo screenshot ha ka qaato ya. Waataas maasha allah. Okay, dabkan saara waa in tusaa sida ay noqoto insha allah. Waa fahamtiina umaleha saan wax uba bedelay insha allah. Cilmiha lagu sheegay cindigaa kaasha waaye ya maasha allah. Dabkan saara waa in tusiha. Haa, waa kaasaa sokorti waaye ya. Waa kadamaha insha allah way qalaashay. Haa, waa kana ya. Waa kana waa googooyneynaa intuu inta yaalo. Taasaan usoo googooynaa waa in tusaa marka soo naqaso taamka oo noogu badan inaan raadinaa insha allah. Haa, waa kaas taasaan ka dhigay ya maasha allah. Markana almond iskana aan saarsaara insha allah. Hadaa almond israbin waa iska dhaafi kartaa, qasab ma aha ya. Ama aa ilaji ku tahay ama aadan haysanin kabood insha allah ya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dalkan UK maxay ahaytoy garoonihii wuu batay ya. 50,000 oo maraa oo qof daraad 61 qofaa dhimatay ya. Aaduu cirki iskugu shareeray. Marka careful ahaada dadka, xataa labada cirbadood qabo wuu ku dhacaa. Inkastoo oo sidii hore uunan dadku u dilin, haddana wuu ku dhacaa ya. Ama kaariyaraa noqon kartaa qofka cudursidaha ah oo qofka kale u gudbihaayo. Marka aroosyada iyo waxaasaytu iyo meelaha layskugu buuqbuuqa iyo waxa layska jiro, dad waxaa arkaysaa dhahaya intii lockdown la gelin ciyo oo aroosyada la ogol yaciyo aan tago aan ciyo ka gaaro. Naftaada ka fakar ya. Intuu prime ministerkan ingiriiska hadlin aan ciyo xafladan aan ka gaaro waxa aad ka gaarooso naftaada leewaa ya. Adiga nafsadaada ama prime minister ha hadlo ama wax ha hadlo, adiga shaqadaada ma aha. Naftaada iyo dantaada iyo ilmahaada iyo gurigaada lagu raacsiiyey ya. Insha allah ilaahay ha naga haayo, laakiin adiga ha u naqanin qofkii keeni lahay cudurka ya. Intaa meelaha aado, hooyo haddaad tahay, aabba haddaad tahay, iska jar insha allah. Careful ku soco, maskigaada xiro, sidaa hore u dhaq ma jirto u dhaqan
insha Allah. Ha marka kan raacno ee wuxuu dhahaaya 107 ee 20 ee 25 ilaa 30 107 25 ilaa 30 ee 170 25 to 30 insha Allah. وأنتو ساهدو سونقو واكنا المو كيك ساملينا كيك ما شاء الله سكرتي واتنا عنسو دلالي انتي كل شعلو شباه قرطنا المشروع إن شاء الله سنوحي لنا وأركيسي من بلا ولا دمات وأسكو صنق هنا مرك كستو يران كسو قبوجينا وأسكو صنق هنا واقنا يا بسيلها وجيدين يا وجيدين سو جلعينها وجيدين يعيش لنا وجيدين ما شاء الله وكل ضغطاتي شكرنا مكو رؤ يا مرك هتاج علاقتين لايك سارة كومنتيك سو قيب قلا شير سمية كل ين حفظ الله هدار ربتيت سيدان هورا انكوو شاقي kan hadda ko ready made ho hay oo diyaar ah ku aan diyaar ahayn oo aan ka bilaabayo 0 ila iyo maxay idooy dhamaad bilaaw ila dhamaad aan sameeyahay oo samaliina ka sameeyahay generalka journalka ku jirta eid maxay idooy macmacaanka eid ku qor waa ka heliisa insha Allah kana waa kana هذا جعلتين لايك سارة كومنتي سوقيب قلق شير سمية كل ين حفيد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.